oo qaab dhuu maleysiya la sheegay inay ku tageen gobolkaasi sool iyo ciidamada somalilan oo iyaguna isku daeyeyay inay ka hortagaan guud ahaanba ciidamadaasi marka khaatumo ee gobolkaasi sanaag soo galay sidoo kale waxa har ka qaar ay tilmaamayaan in ciidamadani ay ka kooban yihiin khaatumo iyo sidoo kale maamulka puntland xogiyi ugu dambeyn naga soo gaaraya dharaaqyada kala duwan ee ka soconaya gobolka sanaag ayaan eegi doonaa iyo weliba xaaladda halkaasi ka taagan ciidamada somalilan ayaa waxaa la ogyahay <muchas> in ay dagaal kula jiraan ciidamadaasi deegaanka khaatumo kuwaasi oo gobolka sool ay ku dagaalamayeen horey balse haatan khaatumo waxa ay qorsheynayaan in ay isku ballaariyaan gobollo kale iyo sidoo kale deegaano cusub si ay maamulkooda u hirgeliyaan waxaa la tilmaamay in dowladda federaalk ee soomaaliya ay ka dooneyso dhul intaasi ka badan iyo sidoo kale deegaan intaasi ka ballaaran si markaasi loogu aqoonsado maamul madax bannaan weli dowladda federaalk ee soomaliya waxaa la tilmaamay shuruudihii ay u dhigtay in ayna kasoo bixin khaatumo islamarkaana deegaan ka mid a gobolkaasi sanaag ay rabaan in ay la wareegaan somalilanna waxaa gud ahaan wararku ay tilmaamayaan in haatan ciidamo badan ay geysay deegaanadaasi gobolka sanaag haddaba wararkii ugu dabe naga soo gaaayaayeegi doonadeeganada ay gudalabada ciidan xiliga iskufarasaareen iyo wlibawaaaegi doonaadegaanada khaatumo ciidamadeedu ay gaaheen wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaaraya iyo dagaalo lagu hoobtay oo ka soconaya wadankaasi etoobia gudihiisa dagaalkan ayaala timaaywkaas etobia waqti kooban ku qabsaday si uu usoo gabagabeeyo kooxaa ka dagaalamaya gudaawadankaastobiameelobadan oo kamid dagaalkan ayaa la tilmaamay in kooxahaas ay fodestareen ciidamada militariga wadankaas <muchas> etobia balse dhibaato weyn ayaa soo baxday oo ah in guud ahaan kooxahan ayyihiin kooxo sidii loo maleynay ka adag ciidamadii militariga ah ee waddankaasi etoobiya ayaa khatar weyn galayba saacadihii ugu dambeeyey haddaba waxaan egi doonaa dagaalkan oo dad badan ay falanqeynayaen saacadihii ugu dambeeyey o ay ku tilmaameen in ra-isaaraha waddankaasi itoobiya abiy axmed ay u tahay nolol iyo geeri haddii dagaalkan uu ku jabo in guud ahaanba xukunkiisa laga takhalusi doono oo markaasi ay uu meesha ka bixi doono waxaa sidoo kale l tilmaamay in qowmiyadaha qaar ee dalkaasi etoobiya ay guuxayaan oo ay guud ahaanba siyaasad ahaan kula dagaalamayan ra-saaraha dalkaasi etoobiya abiy axmed dagaalkan halkaw ka socdo iyo waliba saacadihii ugu dambeeya meelaha lagu dagaalamaya ayaan eegi doonaa iyo weliba kaalinta ay soomaalidu ku leedahay dagaalkan abiy axmed u haatan ku dhawaaqay ee uu rabo in uu kusoo gabagabeeyo colaada dheeraatay ee ka socota gudaha wadankaasi itoobiya qodobadasiyo qodobo kulo faafaahsanaye barnaamijka ku maqli doontaan saxiifayaal soo dhowaada aku bilone waxaa wararka naga soo gaaraya gobolka sanaag ay tilmaamayaan in lagu arkay ciidamo e ka tirsan kuwa khaatumo iyo kuwa puntland oo iskaashanaya deegaano ka mid ah gobolkaasi sanaag ciidamada e khaatumo iyo kuwa puntland ayaa la tilmaamay inay rabaan inay ka bilaabaan dagaal gobolkaasi sanaag islamarkaana ay somalilan ku furaan furin cusub waxaana wixii ka dambeeyey dagaaladii gobolka sool ay u muuqdeen in baryahan labada dhinacba ay kalanasanayeen oo somalilanna ay waday abaabulo kala duwan oo ay ku rabto in ay guud ahaanba ciidamada somalilan dib markaasi boolka looga jafo halka khaatumo iyaga laftoodu ay difaaca ku jireen oo la tilmaamay in dhanka kharashaadka iyo dhaqaalaha uusan u saamaxaynn xilligan in ay dagaalkale qaadaan oo ay isku diyaarinayeen si dagaal kale ay u qaadaan inay dhaqaale helaan islamarkaan la bilaabo markaasi dagaalo kale iyo weliba in dhulbalaarhsi ay ku dhaqaaqaan oo deegaano ka mid ah gobolka sanaag ayaa guud ahaan beesha gobolkaasi sool degta ayey soo kalo degta waxaanaay doonayaan in deegaanadaasi ay ka bilaabaan marka hore kadibna ay deegaanada kale ku baahaan dhinaca kale waxaa la tilmaamay in dowladda federaalk ee soomaaliya ay shuruudo ku xidhay maamulka khaatumo inay aqoonsato oo ay ka dooneysay in guud ahaanba ay deegaan cusub iyo dad cusub kusoo darsadaan si markaasi uu maamulku u dhammaystirmo una dheeliga ka baxo inkasta oo qabiilka dega gobolkaasi sanaag ee warsangeligu ay diideen inay guud ahaan maamul kula biraan khaatumo iyo waliba ina halkaasi la maamul garoobaan haddana waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan inay rabaan in deegaan ay isu balaay aysan dowadda federaalk ee soomaaliya u fiirinin in markaasi dad kala duwan halkaasi ay ku nool yihiin ee ay u fiiriyaan oo keliya in guud ahaanba deegaanka ay ku fadhiyaan iyo waliba badka markaasi uu ku fadhiyo maamulkaasi si loo aqoonsado maadaama koonfurta soomaaliyaba ay ka jiraan maamullo hal qabiil ah isla markaana jira oo iyagu markaasi maamul shaqeynaya ah dhinaca kale waxa wararka qaar ay tilmaamayaan in xitaa dad tireer somalilanah ay guud ahaan xilligan bilaabeen dhaqhaaaqyo kala duwan ay ku rabaan in ay madaxweyne muusabix cabdi ay cadaadis ku saaraan oo doorashada si loo qabto ay halkaasi ka bilaabaan colaad iyo weliba dagaal cusub iyagoo markaasi ay u muuqato inay u faa-iideynayaan khaatumo iyo weliba ciidamada ka dagaalamaya magaalada laascaanood oo waxaa la xusuustaa in dagaaladii ka socday magaaladaasi laas caanood in ciidamada deegaankaasi ay ku guulaysteen kadib markii dagaal uu ka bilowday buurihii gacanlhiba halkaasi oo ciidamada somalilan ay kula dagaalamayeen ciidamadaasi markaa iyagu ka soo horjeeday maamulka madaxweyne muuse biixi cabdi balse markii dambe ay u suurta gashay in ciidamada markaasi somalilan ay kala jabaan oo doorashooyinkii arrimahaasi ay ku dhex milmaan haatan mar kale ololahaas ayaa socda waxaana dadka qaar ay tilmaameyen in guud ahaan loo baahan yahay xilligan somaliland inay doorasho aado si looga baxo guud ahaan qoqobnaanta iyo waliba kala qaybsanaanta gudaha somalilan ka jirta isla markaana si midaysan loogu wajaho cid walba oo somalilan kasoo horjeeda doonaysana markaasi in ay weerara kala duwan kusoo qaato balse somalilan haddii sidan ay kusii jirto waxay noqonaysaa in markaasi burbur ay qarka u fuusho waxaa haatan laga dhur sugayaa madaxweynaha somalilan muse biixi cabdi in uu somalilan u jihayo dhanka doorashada kadib markii ay guud ahaan golayaasha kala duwan ee somalilan soo meel mariyeen xeerarkii kala duwanaah ee dhanka doorashooyinka waxaana haatan la sugayaa madaxweyne muse bixi cabdi inuu dhankaas isaguna u dhaqaaqo oo markaasi uu madaleeyo ama u muddeeyo wakhtiga ay ka dhacayso doorashadu somalilan inkasta oo warar kala duwan ay tilmaamayeen in guud ahaan madaxweyne biixi weli ay u gud ahaan saluugsan yahay sharciyada iyo weliba waxyaabaha ku qoran haatan habraaca cusub ee la marayo dhanka doorashooyinka islamarkaana laga cabsiqabayba inuu dib u soo celiyo taasi ayaa la tilmaamay inay noqon karayso mid guud ahaan somalilan marka khatar kale qarka u saaraysa dhinaca kale haddii an eegno wararka naga soo gaaraya waddanka itoobiya dagaalo aad i culus oo dad badan ay ku dhinteen ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay ka dhacayeen wadankaasi etoobiya gaar ahaan deegaanka axmaarada ayaa dagaalo u muuqda inay yihiin kuwo markaasi qiyaamo ah ayaa ka soconaya halkaasi oo dad badan ayaa ku dhintay waxaa la timaaman kooxdii fano iyo waliba deegaankii axmaarada intiisii badnaaba haatan ay bilaabeen dagaalkaasi islamarkaana ay ku jiraan ciidamada milatariga ee waddankaasi etoobiya ayaa cirka iyo dhulkaba ka weerarayay kooxahaasi diyaarada aan duuliyo lahayn iyo waliba diyaaradaha waxduqeeya ciidamadii tooska aha ee milatariga wadankaasi etoobiya ayaa halkaasi si toosa ugu jiray saacadihii ugu dambeeyey waxaana soconayay dagaalo laisku adeegsanayay hubka wax walba oo la haysto kooxda fano ayaa waxay isku dayeysaa inay guud ahaan difaacato deegaankaasi axmarada oo ay intiisa badan haysato sidoo kale waxay isku dayeysaa in ay markaasi issoo ballaadhiso oo ay xukunka wadankaasi itoobiya re-sar dalka itoobiya abiy axmed ay markaasi ka takhalusaan wararka qaar waxay tilmaamayaan in guud ahaan haddii abiy axmed dagaalkan looga adkaado in uusan kusii fadhigin karaynin kursiga madaxtinimada ee dalkaasi etoobiya islamarkaana uu ku khasbanaan doono in uu xilkaasi isaga dego maadaama uu markaasi kooxdaasi fano aanay ahayn koox ku istaagaysa degaanka axmarada oo keliya oo ah koox doonaysa in ay la wareegto xukunka waddankaasi etoobiya guud ahaanba

t b ftu inay ku istaagto meel aan ka dheran caasimada waddankaasi etoobiya halkaasina ay ku tashtaan isla markaan ay ku heshiin waayaan inay dagaalka sii wadaan iyo inay degaankooda ku ekaadaan oo halkaasi marka ay ku difaacdaan taladaas ayay qaateen waana tii markaasi ay ku hungoobeen oo dad badanna ay ku dhaliileen la tilmaameyna inay uga fiicnayd inay markaas meesha ka saara ra-aar dalkaasi etoobiya abiy axmed si xukunkooda uu u suurta galo balse haatan kooxda axmaaradu way ka duwantah arrintaasi o axmaradu waxay aaminsan yihiinba in etoobiya iyagu ay leeyihiin oo etobiya ciif ilaa ciif dadka ku nool iyo dhulkeedaba iniyagumarkaas ay mas-uul ka yihiin oo ay iska leyiimmagaxmarin degaankaas oo kaliya ay etoobia ku leeyihiin arintaasi ayayna ku kala duwan yihiin waxaan laga cabsi qabaa in axmaradu markaasi ay magaalada ds wba weerar kusoo qaadi doonto haddii markaasi dagaalkan axmarada ka soconaya uu soo gebagabo waxaa la tilmaamay in dagaalku uu aad u adeegyi islmarkaana kooxaha faano aan la garanayn cidda markaasi iyagu ay kaashanayaan ee tamartan xaddhaafkaa siinaysa ciidamada dalkaasi etoobia aaala tilmaamay inay yaabeenba saacdihii ugu dambeeyey kadib dagaalkaasi aadka u xun ee ka soconaya deegaankaasi axmarada rta aratnaglsocott dabenaa